مقدشو waxay ka guureysaa raadadkii burburka iyo dib u dhaca qaar ka mid ah shacabka degan gobolka Banaadir ayaa xaafadahooda ku sameynaya horumarin ayagoo ka dhisaya kaabayaasha nolosha buudhiga u ah sida wadooyinka ee haatan waxa uu socdaa dabaq qaybta ugu sareeyso halkaas aan doonayno muqaal qurux badan ka soo qabana magaalada marka nala socda qaybta kore ee dabaqa ayaa soo noqday hadda waxaan saarnaa wiishkii lagu tagay dabaqa sare halkan aad u jeedaan dhabarkayga waxa xaafadan ka sheekey doono waxay ku taalaa Saybiano waana xaafad ka mid ah xilligan la jooga xaafadaha loo yimaado in dadku ay ku baashaalaan dhalinyarada weliba u badan waxaana galay dhismo iyo qarash fara badan ayaa galay dadka xaafadan degan ayaana qarashkaas geliyey magaalada markaad ku fiiriso waxaa kuu soo baxaya muuqaalka saxda ah ee caasimadda hoos waxaa maran laamiga ugu dheer marka la fiiriyo xilligan burburka jiro ganacsata soomaaliyeed dhisteen weliba kuwa xaafadahan degan laamiga dhisteen oo ugu dheer ayaa halkan ku yaala waxaana dad badan uu faa'iido u noqday sida ganacsiga waxbarashada caafimaadka way u fudaatay dadka xaafadan degan sida darteed Shabeelle TV waxay idin soo gudbinaysaa muuqaalada ugu quruxda badan ee caasimadda xaafadda Saybiano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa haatan noqonaysa mid sameynaysa isbeddel xoogan marka laga eego dhanka bilicda xaafadan ayaa ahaa jirtay intaan laga dhisin dhismayaasha qurxoon iyo laamiyada mid raf ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan waxa uu ka mid yahay ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala degmada Hodan waxa uuna sheegay in haatan uu jiro isbeddel qurxoon oo ku yimid bilicda xaafadda magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Aadan waxaan dhigtaa jaamacadda Banaadir area-da ku taalo laamiga horta aasaaska xaafadda horta waxa ay macnaha bilic macnaha meesha lehen oo waxa ay ahayd xaafad macnaha iska ayadan macnaha haleesan oo waxba aan macnaha lagu qaba karin area-da hadana uma badneen dadka hadda soo degay marka waxa la sameeyay horumar ballaaran in macnaha laami la saaro oo dad macnaha iska shata laami saaran ganacsata jaamacadihii ku soo batay waxa kale ku soo batay guriyi hay'adaha ku soo batay isbitaalada ku soo batay sidoo kale macnaha faa'iidooyin gaar waxa u leeyihiin ba agabka macnaha ardayda iyo macnaha bajajka ku soo raacayaan wadada iyo in macnaha dhaqsi oo ku imaadaan shay kasto iyo macnaha meesha u baahan yihiin oo xaafadan ay ka caawin karto saas waa muhiimad ugu weyn awalka horta wallahi meesha aheen macnaha meel sawir lagu gali karo ama macnaha qofku isleeyahay sawir ku gal balse haddii ahaan maanta markii la dhaho ii shalay laba kala tahay oo maanta macnaha waa xaafad aad u qurux badan macnaha sawir lagu gali karo amnigeedana waa okay markii si laga hadlo alxamdulillah masha Allah dadka degan xaafadda Saybiano ayaa qaba in iskaashiga lagu dhiso dhismayaasha xaafadaasi ay tahay horumar ay uga dayan karaan dadka ku nool degmooyinka kale ee gobolka Banaadir sida uu sheegayo Jamaal Cabdinaasir xaafadan walaahi waa xaafad aad u qurux badan bilicdan waxa waa masha Allah xaafad Saybiano la yiraahdaa xaafad aad u qurux badan waaye waxaan meel geliyay ganacsatada Soomaaliyeed oo meesha degan masha Allah waxay sameeyeen waxa horumar fiican ee waxyaal badan ay sameeyeen in laamiyadii dib u dhiseen masha Allah marka waxaan rajaynayaa insha Allah ganacsatada Soomaaliyeed inay ku dayan doonaan ayagana sidii wadankooda ku horumarin lahaayeen iyo waxyaalo badan oo aktiifid badan ay sameyn lahaayeen shacabka Muqdisho ayaa haatan fahmaya muhiimadda ay leedahay inay iska kaashadaan horumarinta xaafadahooda iyagoo inta isxigtaba ay sameysanayaan laami dhexmar guryahooda dadka xaafadan degan ayaa iska kaashaday sida u soo saar lahaayeen bilic qurux badan iyaga ayaa qarash ku bixiyay sida darteed xaafadan waxay ka mid tahay goobaha loo soo aado in sawiro lagu galo lagu lugeeyo waliba baabuurta inta badan waxay soo raasteen wadadan isticmaalaan waayo wadadan waxay ka mid tahay wadooyinka ugu nadiifsan uguna quruxda badan haddii xaafado badan oo muqsho ku yaala sidaan laga sameyn lahaa waxay noqon lahayd bilicdu kuwo qurxoon magaalada bilicdu waxay noqon lahayd mid cirka aada maxamed ciise koona shabeelle TV muqdisho